بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو وعنا ونقصن داود يالكسور وادا ورك هبيني هاق ميدي قد بدعا واندين ديارنا وحاكم ذا رئيس الوزراء دالكي ثوب يو شاقاني مهيم تاين سوماليا لمبيدي ايساقو شاقاني مضحيون فرماجي لقين دون مقالة هرقيزة احمد مذوبي او ديارات ملتري لقان اللي يدرك كينيا كوتاق مقالة دوبلا ايساقو امر سيعي دمان جبلا سيعي ودفاع عن دولدة wasiirka amniga jubbaland oo ku dhawaaqay dagaal culus oo karana dawladda kadib markii ciidamada kula hadlay magaalada buulaha ee gobolka gedo bandu lagu soo raga magaalada dhuusan mareeb iyo madaxweena xaaf oo ku wajahan halkaas xilli ahlu sunna ay gadood wadaan al shabaab iyo dadka deegaanka eel cali oo ku dagaalam dhagax qaali ah oo laga sameeyay dahab kaas oo ay gacanta ku dhigeen akhbaraad kadib warka habeenay haag media caawa ku daawan doontaan waxa kamid noqonaya qaramada midoobo oo shaacisay in maalin kasta kumanaan ruux ay ka barakacaan gudaha dalka Burkina Faso iyo madaxweyne Erdogan oo xaaladda Syria kala hadlay hoggaamiyasha dalalka Ruushka, Faransiiska iyo Jarmalka. fadlan hadii aad nagu cusub tahay daawada subscribe ee channel-kan Haga Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale hagaag markaana warkii wafisan waxaan ku bilaabayaa war ka soo baxay dawladda Ethiopia oo xafiiska wasaaraha laga saaray dawladda Ethiopia ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay socdaalka lagu wado madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku tago magaalada Hargeysa ee Soomaaliland iyo raaligelintii uu madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhawaan ka bixiyay xasuuqi siyaad bar uu ka geystay deegaanada Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ayaa warbixin todobaadkan ay dhaawacday oo lagu magacaabo Week in the Horn ku sheegtay in raaligelinta Farmaajo ay qayb ka tahay tallaabooyin la doonayo in la isugu keeno Muqdisho iyo Hargeysa waxaa kale uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed intaa ku daray in madaxweyne Farmaajo muhiim ay tahay in la geeyo magaalada Hargeysa si loogu geeyo markaasi shacabkii dhibaatada loo geystay oo mid mid uu madaxa raaligelin uga siiyo warbixinta wasaaradda waxaa kale oo ay ku xusnaa qaabkii ay uga jawaab celiyeen raaligelintaasi madaxweynaha Soomaaliland waxaana lagu yiri madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi wuxuu soo dhaweeyey raaligelinta guud ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka bixiyey xasuuqii Siyaad Barre madaxweyne Bihi wuxuu u saacbatumayaa in mar walba uu soo dhameeyey madaxweyne Farmaajo ayuu ra-iisul wasaare Abiy Ahmed yiri sidoo kale warbixintaas ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne Bihi iyo Farmaajo weeyaan magaalada Addis Ababa ay ku qaateen kulankii ugu horeeyay oo albaabada u xirnaa iyagoona ka wada hadlay si loo isugu keeno Muqdisho iyo Hargeysa todobaadkii hore labaduba mar ay hadlayeen waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in la wanaajiyo markaasi sidii midnimada Soomaali loo ilaalin lahaa dawladda Ethiopia ayaa u muuqatay iyadoo door weyn ka qaadanaysa ama ka ciyaaraysa dib u furnaanta wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland oo muddo hakad ku jira iyadoo wali aanu jirin xal loo helay xiisadda ka dhex jirta Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliland markan Axmed Madobe madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo shalay gelinkii dambe diyaaradda military oo nooca qumaatiga u kaca lagana leeyahay dalka Kenya ay ka qaad gudaha magaalada Kismaayo isla markaantani ay geysan magaalada Dhoobley oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu ka yara cabsanayay madaxweynuhu in halkaasi lagu shirqoolo kadib markii laga warhelay qorshe ay damacsan ciidamada danab ee kumaandooska Soomaaliya oo doonayay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madobe ay xabsiga u taxaabaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo xalay ku hooday degmada Dhoobley ayaa maanta duuradii wuxuu kulmo la qaatay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmadaasi isagoo kala hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo sidii dowladda haddii ay u suura gashay degmada inay la wareegaan isaga difaaci lahaayeen wuxuu Axmed oo amray saraakiisha ciidamada inay bilaabaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee wali ku sugan deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose si looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi ugu horeen wuxuu balan qaaday Axmed Madobe oo saraakiisha ciidamada Jubbaland uu shiiyay in la siin doono agab kasta oo ay u baahan yihiin saraakiisha uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland ayaa laba toddobaad ka hor waxa ay magaalada Dhoobley ka soo bandhigeen ciidamo fara badan kuwaasi oo ay saraakiishaasi ugu hanjabayeen dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay inay damacsanta inay ciidamo ku soo daadiso gudaha magaaladaasi baar dheere iraada magaalada Dhoobley Axmed Madobe oo doorkiisu ka qaadanaya arrimahan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay hore u sheegtay inay qaadacdo doorashadii lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyadoo dhaqaaqyo ciidan ay ka wado gudaha gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya
مدحين أحمد محمد سلام مذوبة يا دوني إن ديجانا ده قبل كجبده وصوك إلى هذه الدول ده فترة لك إسماعيلية المرحان تان أنا يوسف رجني لو ريجان سراكيش ولكم المدحين هجيب بلان أيا وحوك بلان قاد أم وكده جيس قرشة إن أي أتكيان أم نجديجانا ده يكوسو جين أو أنا يجرين كعنك الله وسفر جلنا يسو ولي وركي جبلان أيان كوكو جناية مدحينها جبلان مركز لغتوغو وزيرك أمنغو جبلان عبد الرشيد حسن عبد النور جنان ومدوينك يودن بي كينيا وركاسو ساريسي أيا هات موحا صباحا ورشيغي إن وزيرك ومانتا قوضل اوتشي ديي عيدا مدى سيدا غاركا دا عادة وقواه إيكا مرقات كوا سيو كوسو قندولادك مغالب بولحاو كدي مركي عيدا مكاتسن دورودو يسو جرو كمان دوسك ليلا غرغر كو هرم عاد إيه سيدة قار كوتو برين إبليس كبسا ماليجا يه ملتريقا عاديقا إيه مقالادا سيلو وريقين لغانا عفسيقا بين دقالو كردعو وحا وزير جنن كورا واقع دقال كردن على شباب كاس او اي شيغين إن ديقانا دا حرطة جبالان اي دولادو لو وريقتي لوغا سارا يو وزيرك ايا شيغي إن دولادو اي كوسو دو شيد ديقانا نبدون او حاسلون سمرهان تان آني سورقال اهين إن آلين داس لو دول قاتو وحاقلو وزيركو شيغي إن هاتن إساقو أي بادي قوة بيان هسيشي آني أسورة قلي كرين إن كبتو أمر أي مركز صمران تاس أو كتل مامين أي تهي في الجنان ليرادا إيا كورتاكتان مرولي بقى سيد دولود ويساق الدفاعي لها وزيرك أمنك جيب بلان أيا كباح سادة حبسي وكاقحر رام قديشو وحانا الدولود فدرالك أي سمالي لباكو لأي كاعو تتكيني أو هاتن مغان أويهي إن أسوق عنقلي زي وزيرك أمنك جيب بلان أو حكو سوق أها wasiirka ayaa dawladdu waxay ku eedaysay inuu ku kacay gadub fallo ka dhana aadanaha isagoo sabab beeniyay arintaasi oo wuxuu sheegay arrimo siyaasadeed u xirnaa madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday laakiin la doonayo in la xaliyo khilaafkiisa uu ka soo qayb galo caalamasaarka madaxweynaha qorqor ninka la yiraahdo axmed ducaale geel laxaaf ayaa warar sabaxay waxay sheegayaan in uu ku wajahan yahay magaalada dhuusamareega caasimadda galmudug si maalmaha soo aadan uu kaga qayb galo xafladda caalamasaarka madaxweynaha oo lagu wado in lagu dhawaaqo waqtiga la qabanayo saacadaha soo aadan madaxweyne أحمد عبد الكاري قرقر ayaa tan iyo markii la doortay oo muddahaatan kusmaan bil laga joogo wuxuu raadinayaa si isugu keen lahaa dhinacyada isku haya galmudug ee madaxweynayaasha sheeganaya sida madaxweyne Xaafi Sheikh Maxamed Shaqir marka laga tago arinta ahlus sunna waxaa lagu soo waramay in haatan ku guuleystay أحمد عبد الكاري قرقر xalinta ninka la yiraahdo أحمد ducaale geel xaaf oo ahaa madaxweyne waqtigiisu dhamaaday galmudug laakiin kolkii dambayl ka gadooday waxa xaaf haatan uu doonayaa inuu soo aado dhankaas iyo dhuusamareeb si uga qayb galo caalamasaarka laakiin talaabadaas ahlus sunna ayaa cambaareysa oo sheegtay inaanay suuragal ahayn dhinaca kale dhuusamareeb waxay wajahaysaa bandow ay ku soo rogeen dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ee booliiska kuwaasi oo baraha kontorada ee magaalada gabi ahaanba ku sugan laakiin ahlus sunna waxay sheegtay inay mar laba la aqbali doonay in la cabro shacabka ku nool magaaladaasi waxa ay sheegeen ahlus sunna in tani ay tahay mid ku xad gudbaysa madax banaanida dadka ku nool deegaanadaas إن عكلم مدحينها جرب كدولة فدرالك أي سمالي أحمد عبد الكريم القروي يعني أياب بالعبيد ده لقوا مركز وظهر كلفورة الشيخ مشاكر علي حسن وركا كإيمان الوس مرب أيها الشيعي إن إيمان كأوس على كلن يدا لقوا أدن سيد حل ورا لو قال لا حسد أهل السنة إمام ملك أحمد عبد الكريم القرقر سيد الشيعي وزير كتمرت قال مدق أحمد شري فلقلة قرشها وظهر إلا وده مسؤول كدسن أما قرشه ذي الوس مرب ayaa waxa ka qayb galaya odayaal dhaqameedii hoggaanka ururada bulshada rayidka ee galmudug axmed jire falagle oo la hadlay idaacadda liiraada simbe ee muqdisho ayaa sheegay in madaxweynaha qorqor uu ku howlan yahay sidii xal siyaasadeed loogu heli lahaa arrimaha galmudug waxa sidoo kale uu xaqiijiyay in qorqor uu wada hadal kula jiro maamulada ay hoggaaminayaan sheikh maxamed shaakir iyo axmed ducaale geel xaaf inkastoo mid xaaf xal laga gaaray wasiirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in khilaafka ka jiro deegaanada la soo afjari doono kadib si xal dhismo cusub maamul ah loo helo wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan gaar ahaan deegaanka Ceel Cali ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay dagaal sabab dhimashada dhaawac kaas u dhixiyay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dadka deegaanka dagaalkan dhaxmaray dadka deegaanka Ceel Cali iyo Al-Shabaab ayaa yimid kadib markii deegaanka lagu arkay dhagax qaali ah oo dadka deegaanka ay heleen Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay maqlan dhagaxaasi inuu qaali ka ahaa oo laga helay deegaanka Xeel Cali waxaana sidaasi sheegay xilibaano iyadana weerar lagu soo qaaday dadkii shacabka sida oo sheegay xiliban daad Amin Jeesu oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaali kaas oo la hadlay TV Universal xilibaanka ayaa sheegay in qaar ka mid ah dhagaxaanta gaadiid lagu qaaday kadibna deegaanka Siinka dheer ee duleedka Muqdisho la geeyay kadib ay halkaas ka war helay Muqdisho loo soo wado si loo iib keeno Muqdisho odiyaasha dhaqanka deegaanka Ceel Cali oo arintani ku timaam wax lagu xumaado ayaa xusay in dhagaxaantan uu keenay dhimashada laba qof oo shacab ah iyo dhaawac tiro intaasi ka badan
fadlan hadii aad nagu cusub tahay daawada subscribe leh channelkan Haga Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale hagaag markaan akhbaraadkii dibadda in ka badan 4,000 oo ruux ayaa lagu qasbaa inay maalin waliba ka barakacaan guryaha ku yaala dalka Burkina Faso sida ay ku warantay qaramada midoobe dadka ayaa baxsad ka ah dagaalada sii kordhaya ee dalkaasi ka geysanayaan kooxaha hubaysan kuwaasi oo badankooda ay wax ku ool u ahaayeen shacabka war saxaafadeed ka soo baxay hay'adda qaramada midoobe u qaabilsan dhanka qaxootiga ee UNHCR ayaa lagu sheegay in ka badan 70,000 ruux ay barakaceen 12kii bil ee la soo dhaafay kuwaasi oo 150,000 ka mid ah la sheegay inay ka barakaceen saaxadda bilihii la soo dhaafay oo halkaasi dagaaladu ay isa sitareen ugu dambeyna madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in bisha soo aadan uu la kulmi doono hoggaamiyaasha wadamada Ruushka, Faransiiska iyo Jarmalka si uu ugala hadlo xaaladaha ka taagan waqooyi galbeed dalka Siriya hadalkan military ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo Moscow taageero ay la garab taagan tahay fallaagada ku kacsan dowladda Suuriya iyagoo weeraradaasi ay ku barakaceen ku dhawaad 2 million oo ruux hadalka madaxweyne Erdogan ayaa imaanaya iyadoo wasiirka difaaca Turkiga uu sheegay in hal askari looga dilay gobolka Idlib kaas oo noqonaya askarigii 16-aad ee ciidamada Siriya ay dileen madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in uu ku dhawaaqayay marka la dagaal culus oo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Siriya ka howlgala sida uu sheegay madaxweyne Erdogan guud ahaan caawa inta aan ku soo afmirayaa warkii Haga Media tan warcaynkaani oo kale